maalin buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam masjid buu soo galay, wuxuu arkay nin reer baadiye ah oo salaad tukanaya oo salaaddii dhexdeedana ku ducaysanaya. Uu istaagay nebigu markaa ducadii buu dhegaystay. Waa duco cajiib ah, duco boqolkii sagaashan waa ilaahay ammaantiisa. Yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu adunuun walaa yasifuhu alwaasifuun walaa tugayiruhu alxawaadith walaa yakhsha adawaair yaa man yaclamu mathaaqiila aljibaal ilaa aakhirkayga. Markaabuu nebigu yidhi ama Muusa al-Ash'ari buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi ninkaa ducada markuu dhammeeyo ikeen buu ka yidhi. Markaabaa loo yeedhay ninkii nebiga ku doonayana markii marxaba. Markaabuu nebigu sal allahu alayhi wasalam ghanimo markaa la soo qaaday oo xoolo markaa uu qaybinayay ayuu kiish lacag intuu ka soo dhex qaaday buu nebigu ninkii gacanta kaga riday. Nin baahan oo faqiir oo reer baadiya oo kuus lacag loo dhiibay ka warrama, saasuu u qalibay u farxay. Markaabuu nebigu ku yidhi lacagta sababta aan kuu siiyey maad garan buu ka yidhi. Markaasuu yidhi haa, maxaad u malay inaan kuu siiyey? Dee tolnimaad ii siisay buu yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi waa runta, raximkuna xaq o ilayhin wax laysku siiyee, laakiin lacagtan ujeedadaan kuu siiyey waxa weeyaan bixusni hanaa'ika cala allah, sidaad haddeertood ilaahay aad u ammaanaysay ayaa ku farxay buu rasuulku yidhi, taa darteed baana kuu siiyey buu yidhi. Sidaad ilaahay u baryaysay, sidaad ilaahay u ammaanaysay, waayo maqsuudka nebiyada adduunyada loo keenay baa ahaa inay bini aadanka ilaahay ku xidhaan. Markuu arkay nebigu shaqadiisii oo socotaa uu ku farxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dana uu siiyey tacalluqa ilaahay dadku ay la leeyihiin baa nebiga agtiisa ku weyne, lacagtu agtiisa kuma weyne. Xataa si fi siirati cumar waxaa ku taalla ghanimadii ayuu maalin maalmaha ka mid a cumar dul fadhiistay, markaasuu u qaybinaya saxaabada, markaasuu arkay inay yaroo gacan go'an, markaasuu yidhi gacantan maxaa kaa gooyay buu yidhi. Wuxuu yidhi qaswadii halkaas ahayd ayaa dhaawacan lay geystay buu yidhi, ku dhaawacmay. Markaasuu lacagtii buu cumar soo qaaday, kun buu siiyey, kun kale ugu daray haddaba. Markaasuu cumar u qaybiyaa isagana weli meeshuu taagay oo lacagta buu tirsanaya. Markaasuu cumar ninkii isha ku dhiftay haddana mar labaad, mar alle markuu dhaawacii arko ayuu soo qaadaa, kun kaluu hadda la siiyaa. Markaasuu cumar haddana u qaybiyaa markaabuu haddana isha ku dhiftay halka yarka gacanta dhaawacu kaga dhacay, markaabuu kun kale qaado uu tiriyaa uu siiyaa. Mar dambuu cumar markaa uu waayay ki yaraa. Markaasaa lagu yidhi cumar baa warninkii meesha joogay meeye, waxaa la yidhi xoolaha aad siisay badnideeda ayuu la dawakhay uu ka socday meeshii. Wallaahi baan ku dhaartay buri cumar bnu khadaab, hadduu ninka halkaas sii joogi lahaa oo isheedu mar walba naburkaa diinta ilaahay loogu dhaawacay isheedu ku dhici lahayd, xoolaha halkaa yaalla isagaa ku dhammayn lahaa buu yidhi. Mani ilaahay dartii u cawirnay oo diinta dadaalkeega iyo kuryeelkeega iyo difaaceega loo dhaawacay baana adduunyo ka haysan buu yidhi anigu, may wallaahi waan ku bixin lahaa buri wax meesha yaalloo dhan baa.